guri ceebeed iyo gogol ceebeed ayaan taaganahay dadka aan la hadlayo sheekh shariifa kow ka ah cali guudlaa waa ku xiga imaam daar imaamaa ku xiga ugaas maxamuud cali ugaasaa ku xiga guddiga odayaasha oo cali jeesta oo hoggaamiyaa ku xiga abuukar cumar yaban ayaa ku tilmaamay boonkaas iskale Mudulaa yaraba waa madar ku ceeba waxa maanta dhacay meedka la wareeyo dhaawac ma aragtaan meedka la wareeyo dhaawac ma aragtaan muqaalka aad soo daawateen waa laba beelood oo walaala ah oo maanta ku dagaalamay degmada Cadale gobolka Shabeellada dhexe beeshii kalena sidaas oo kale tood ayay u biratumaysaa maanta waxa aan ku baaqayo haajo iyo xaal oday ma aha laakiin waxaan rabaa beelahan baaq iyo qaylo waa nagu dileen wax u sheeg iyo waana waa nagu dileen war walaalayaalow dhiigga daadinaya joojiya waa nagu dileen war ha isdilinaha waa nagu dileen war cadkiina ha jarinaha waa nagu dileen war waa uga quusanay wabna ayagaa isku haaya laakiin maanta waxa aan rabaa siyaasiyiinta oo ugu horeeyo شيخ شريف شيخ أحمد مامور كهير شبال دوباب كدقنك إمام داهر إمام يا أغاس محمود علي أغاس وضياشة دقنك ونبي دون علي جيست أو هقا ميري أيان ربا هل كلمة دور رنعة إنان أشيغو وعاق والله يقول بالله يقول الله يوحا إذن دلي وأساقين إذن كرابي oo goobta eebeed idin soo rorojiyay oo saddex bilood xal ku gaari la'dihiin waa guddoon xumo iyo go'aan jilacsan iyo gar eexeed soo xagganatay maaha nabar hoosta ka buka waxaad rabtiin korka inaad ka salaaxdiin ee ka soo wareega meesha meesha ka soo wareega ee waxaad dejisiin meesha aad degantihiin waxaad dejisiin maxkamad weliba nin aan abgaal ahayn oo guddoomiye ka yahay si aan haddow abgaal yahay reer hebelow u eexdayaa la dhahaa reer hebelow u eexdaba aan la dhihin laba beelood oo dambe ee meeshaa ku dagaashana yaan xaajo dambe loo gelin ee ha la yidhaahdo ninkii dhiig dambe daadiyo korkiisay aroore madaxiisa ayay aroore saddex tiir sidii iskuul balasiya saddex tiira lagu mudo meesha maxkamad xoog iyo ciidan ha la geeyo ninkii qof taabtana asiga tiirka ha la geeyo xaajo dhanba ha layska dhaafo iyo walaalow iyo ehelaanahayo qaraabaanahayo iska tuura waxaas saddex ama afar markii tiirka ha la geeyo ee madaxyo badan meesha la waro qof walba ayadaa qorageeda xaska hoos gasho doonta oo gadaal bareeg u jiida doonta laakiin nin baa la dilayaa labaatan boqol loo baa loo dilayaa laakiin qofkii qof dilo haddii madaxiisa la dhiga meesha nin dambo usoo danaaniyo iyo nin dambo u aaro wallaahi inaan la arkaynin ee abgaal ismaanow gartaan jilacsan iyo godobtaan la duugduugayo laga daaya waa ku go'nay waa ku ceebownay waa ku maqaawiro beelnay maqfiro la'aan baan taagannahay guri ceebeed iyo gogol ceebeedaan taagannahay guri ceebeed iyo gogol ceebeed ayaan taagannahay wax la qaadan karana maa dadka aan la hadlayo sheekh shariifa kow ka ah cali guudlaa waa ku xiga imaam daar imaamaa ku xiga ugaas maxamuud cali ugaasaa ku xiga guddiga odayaasha oo cali jeesta oo hoggaamiyaa ku xiga meesha waxba waa ka qaban weyseen ee maxkamad u raadiya meesha maxkamad ku wareejiya wax kale toodan inan dhaha male maamulka hir shabeellana waa ku fashilma dadka walaalaha ah oo isla dhashay inuu kala celiyo kaa warkii iskabadaayba
شعبك الصومالي هو مغالك شير قرية مغالك شير قرية مغالك شير قرية أولاك سارة أدي أدبر إدين سارة حتى فلو إدين كمرة بعاوة مغالك شير قرية نعلا شيدان قطال مغالك شير قرية أولاك سارة أدي أدعو ما سنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.